السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاجرين عان أهان جرين فقراء قول الآن حلقة أنا وحن كسو قاعدين أفر كلا أو كم إذا رجع سوامرين ولا شعرك هذا أنا كقول استفخري إجازة نمبر كسنة جاستن بيبر وحلاقيه وأنا أتسلاده كدريد جاستن ليس كان وقلت لكن حقيقة أيها إنه جاستن إنه فقيرة أنت أوصل نقول قف عنا إسلامر كان غنية مروا هذا أيو شيء إنه فرنجيركي سفارقها كون النولاad buskad iyo cuntooyin kale oo fudud in muddo ah laakiin Justin hadda wuxuu haystaa $1,000,000 oo lacag ah. Nambarka 6 Caroline Sanderson ninka iskala maqaayadaha tirada badan qoyskoodu waxay ku noolaayeen faqri aad u daran. Aabihii wuxuu dhintay asaga oo jiro 5 sano hooyadiisna waxay guursatay nin kale. Sanderson uu la noolaan waayay adeerkii waayo wuxuu kala kulmay xadgudub iyo garaac tiro badan taa oo aakhirkii ku kaliftay Sanderson inuu isaga tago guriga. waxaana soo wajahay guri la'aan iyo nolol xumi aad u liidata waa dareemi kartaa wiil yar oo agoon ah nolosha oo ku noolaan karo. wuxuu guri iibsaday markuu gaaray da'da 40 sano wuxuuna la yimid aragtida lagu magacaabo sirti isku qaska wuxuuna isku dayay in uu ka iibiyo fikirkaasi maqaayadaha laakiin way ka diideen inay ka iibsadaan. markii dambena asaga ayaa go'aansaday in uu sameeyo maqaayad kuna soo bandhigo fikirkaasi waana uu ku taajiray fikradiisa. Nambarka 7 Charlie Chaplin waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa majaajiliistii ugu weynaa qarnigii 20aad niskiisii hore waxaana lagu naanaysaa shalaamadii aamusneed. waalidiintiisa waxay kala tageen asaga oo jira 3 sano. Charlie wuxuu ka caban jiray aabihii oo askuulista ahaa ka oo markii dambe u dhintay xanuun dhanka beerka ah. hooyadiisna waxay ka tagtay Charlie kadib markii xanuunsatay iyada oo raasatay daawooyin. Charlie waxa hoy u noqday wadooyinka waxaana soo wajahay xaalado adag oo ay ka mid tahay qabow aad u daran. mar oo hadlo wuxuu sheegay in uu soo maray nolol adag guri la'aan xataa waxaan way jirbuu yiri waxaan cuno. Nambarka 8 Jack Com waa ninka sameeyay WhatsApp wuxuu ka soo jeedaa asal ahaan dalka Ukraine wuxuuna ku noolaa nolol adag markii dambe wuxuu u soo haajiray dalka Mareykanka. markuu yimid wuxuu ka shaqo bilaabay dukaan yar shaqadiisana waxay ahayd nadiifinta dukaankaas yar. qoyskoodu waxay ku noolaayeen caawimaad ay siiso dawladda Mareykanka. Jack Com wuxuu ahaa nin dadaal badan wuxuuna akhrin jiray buugaag oo ka soo caariyeystay makaatibta. aakhirkii waxa uu suura gashay inuu sameeyo WhatsApp-ka. sameyntii WhatsApp-ka wuxuu ka mid noqday ragga dunida ugu taajirsan dadaalkiisana waa uu mahdiyay. Assalaamu calaykum.